est-ce que tu vas devenir musulman pour moi? Parce que tu n'étais jamais musulman. Quand est-ce que tu vas devenir musulman? Waxa ku yiri en goorma muslim ii noqon doonta waliga muslim wallahi billahi tala niyo hare chaal hasbi wa imrish la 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 taf taf ratku shaytan yasiya ku muulegan way taf taf hadu iga xir ya haas samayso ya hafad qalbu aan qabto hooyada afar tabeenimo wacda ayaan way waliga mi ka kane tuurtane محمدي كمان إنان تن ده شيء أي أفرتها بين الوعد أفرتي صباح نمو قراءة هو يدي أفرتي صباح نمو حلي لقراءة ما هين قف والدة أو أفرتي صباح نمو لقراءة وخلط هو يدي وحي تري أوران ماي وحابتر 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 ما أوران أي فيوس أفرتها بين نص عني يكبر نع الله نقول لي يكاتل أنا يدي نوع غارة مني يا والله بين اللي اسمع سيه ورت مارتي كل ما يلو ودين دو كبدا وقبا محمد بسكول ان تاعته وكم وقتها فالحقيقه يا اللي بيس السلام عليكم ولي جاي ما سو فريسن سوشيال ميديا وايكو هو يدو هلا سايا اركماتا او رغاسي افرتي صبحنمو قراعه هو يدي افرتي صبحنمو حلي لقراعنا ما هين قف والده او افرتي صبحنمو لقراعي وخلط hooyaday waxay tiri oran maayo waxaaba tiri waxaaba tiri waxaaba tiri waxaaba tiri ma oranayo waa hooyaday aniga i dhashay curadeedana waa nahay sidoo ninkii u sheegay YouTube laha marka ani laba shay kale ta ku soo galay meesha labada shay waxay weeyaan maxamed horta waa baray hooyaday afkeega waxay ku tiri waa nii ducaynaya wax dambe ma oranayo intaa dhaafsan hooyaday u dhaafsan ma oranayo talabaad bay noqotay ninkan ajahanibka anu yiqabay dhowr iyo toban sano ninkan anaga isqabnay dhowr iyo toban sano ayuu yiqabay nin ajahanib oo gaala weeyaan dhowr sano diintii soo gal waa ku idhi uuna diiday mar walba uu iga jejeysanay laba sano iminka go-aan baa qaatay inaa ka togo hooyadii waa u sheegay oran maayo waxaa wiiguuri waxyaalaha wiiguuri oranay ma oranayo waayadha anigii hooyadii waa is-ogaa iyo faamigayga waxaa kuri hooyo ninka ma rabo bacdeen ninkii anigoo go-aan ka qaatay yidhi ninka ma rabo ka tegey ayaa maxamed bartay markaa maxamed bartay maxamed waa qof wanaagsan xiriirkayagii uu sii dheeraaday waanu isku tashanay inaan isguursanno wuu i weydiiyey maxamed wuxuu igu yiri ninkaasi muu kugu qabaa diin muslim mayba kuuri igu ma qaba diin muslim reerkaagu ma ogyihiin aan ku dhexdaa reerkaagu ma ogyihiin haaba kuuri waa ogyihiin sidii ayuu maxamed igu ogolaaday aanu isku ogolaanay markaa isku ogolaanay sidii Sweden baa imid markaa Sweden imid hooyada ayaa la hadashiyey maxamed waxay tiri waa isku kuin ducaynayaa markii dambe ma garanay wax dhaco bedelmay wax ma garanayo abtigay baa markaas soo hadlay wana dagaalay markuu na dagaalay wuxuu yiri xamaraawi ma rabno hooyadii xataa way la hadashay haa way la hadashay bacdeen wuxuu yiri xamaraawi ma rabno abtigay baa la hadashay maxamed abtigay u diriray markuu diriray wuxuu yiri xamaraawi anigu ila diriray isagu la diriray xamaraawi ma rabno anigii waa jeclahay maxamed waxa go'aansaday inaa noloshayda maxamed la samaysto bacdeen markii dhulkii sidaa iigu wala imaadeen ee igu yaraadeen ayaa adeeryaashay maasha allah sida inoo muuqanaysa eeg waxaa la yidhi kol waayel waa wada indo anagu haddan waayel lahay indo fara badan baanna ayaa madanaysa gabadhan waa gabadh daacada way ka muuqataa ilaahay dartii ayaa ninkaa uga soo caartay iyadoo diinteeda ilaashanaysa awlaadeeda uga soo caartay yaa iyadoo caqiidadeeda iyo diinteeda ilaashanaysa ba ilaahay dartii marka hore bay khaldantay waan ilaahay dartii bay uga soo caartay ninteeda ku ammaani lahayn isku garab taagi lahayn ayay ninkii gaalkaa ku celinayn laa xawla walaa quwata ilaa billah laa xawla walaa quwata war madaniya lagu ashtugunaadiyo
ومدري يا لو عشت قولي ذكر مدري دمام باخ حاجة خطا يا بس كده كمان أيا واحد صوب لي تعطيمو نيكي وافكي سكت قرنا يا إلى أن جيت إسلام كايسن وقال قال دليل فرطنا أنت على لعبتها راح أقول ما يني كل ماشي والكل آخر كل قال ما سمي ما هي Quand est-ce que tu vas devenir musulman pour moi parce que tu étais jamais musulman quand est-ce que tu vas devenir musulman waxa ku yiri en garma muslim in noqon doonta waliga muslim ma hayn isaga jawaabtiisa dhageysta wuxuu isagu oran doono garma muslim naqanaysa muslim ma aadan ahayn nina muslim ahayn marabe bal asagana dhageysta jawaabtiisa dès que tu arrives ici je le fais wuxuu yiri marka soo noqotid aad ii timaadid ayaa noqonaya muslim waliba wuxuu yiri waa samayn waa ku celiya waxa ku yiri maxaa samayn doonta waxa ku yiri maxaa samayn doonta waa dha jawaabtii imuu dhammaystirin aniguna inaa jawaabtii oo dhammaystiran inaa hela waa rabay wuxuu igu dhegaysta wuxuu igu yiri hadaba imanka waxay tiri goormaad islaamee weligaa ma muslimile markaad imaatid ayaan samaynayaa maxaa samayna saaba kuuri maxaa samaynaysaa markaan imaado bay tiri jawaabta dhegaysta wuxuu igu yiri muslim baa kugu guursanayaa imika soo noqona ina soo noqo muslim baa kugu guursanayaa weligii muslim igumu guursan wax walba waa soo dhameeyey hadalkan sii wadaynaa codkiisaa diinina bal sii dhegaysta inta faransiis dhowr jeer ba ku celiyey hadalka dhowr jeer ayaa ku celiyey sidaa wax u fahamtiin ayaa dhowr jeer ku uri goorma muslim noqon doontaa faransiis waay inta taqaana waa taqaana intaan aqoonina anoo kala maniira noo fasirays bas intaas ayna iga filan marka xaqiiqda laga hadlayo waa caddayn hooyo ee taafsiya caddayntii koowaad u keenay ee wadaadkii meheriyey taasina caddayn cad bay ahayd ilaa qof munaafiqa mooyaane oo aad ujeeddo gaara la dir tanna kala sii daraba ninkii halkan le balatad intaasay leeg muslim meyihi xataa qiyaamo inuu qiyaameeyaabu doonaya markaad ii timaado ayaa diinta islaamka qaadanaya buli gabadhi doonayna qiyaameeyo oo godkii kuusu celiyo ya annagu nimada ciyaal la moodaya kaasay qaarna la shaqaynayaan ona waxaan manaya kan ka bilacadda la yidhaahdo malaka waa wada shaqaysta ma manaya ya wariya bilaca faraasay aba kadeed ninkab ciyaarta qaladka halka nigo waa kusidi khuukaa khuqii khuqii annagu waa faraaska waa naqnay anaa kukula hadlayna ya midda kale waxaan la yaabay luqaddan faransiiska waxaad mada qof marku ku hadlay maanta in xaa ka soo haysa alla iga kaftan laakiin mid baan ini ogah indhahan aan arkayo faransiiska iska daaye ingiliish iska daaye carabi iska daaye qur'aan hadda waa qur'aanka samada laga soo dhigay ee qowlka ilaahay kuma waarsamayaan dadta aayada qur'aan aa kusoo degaga dadtana tustaba hataa aqbali maa yakun yeelkeed maxaa naga galay sharafaad ka soo yidhay maxamed buskin iyo marwadiisa sharafta badan leo sheegaya ibni aadak hataas tahaa qanci ma qancini kanist tanaya baa nisinaya tanadaa iga qaad xoolaynagama rabo xoolaynagama baahna dib oo u dambaysa mawduucaana ka hadla sidaa ku xidhay sidaa wallahi ku xidhay wardi gacba haa ka hadlaan bulacadus marba islaamta afarta habeenimaha wacaan aduu ka bax gabadha haloo soo celiyo lama qabo waxbay iska odhanayaan marka ha usoo jawaabin ha usoo jawaabin ya qof caytamay qof aamusa ayaa dilay haddaad ignoor garayso mawduucaaba karo ku baxdo marwadaad wada haysataa waxba iskuma ogid waa kuu xalaal danahaagii xaaskaaga minaawaro iyo muqaalada kala duubo ha usoo jawaabi saa ku jooji midda kale arrinta sododa hooyad waa hooyo sharaf badan ilaahay ha barakeeyo laakiinse hooyo gabadh ma hibeyso horteeda hataa haddii lagu hibeeyo kama hadli karto soo gabadh hesha xisaaqa ma anaga isbixidno yaa kama hadli karto xaada waduun eedo shindaakaas ka nagan nimankan afartamiya kusoo wacayana taleefonka ka qaban danahaaga raaco fiisraas baa layaa waa kabya laxe maana salaamayaa neel madal muqaalka laysaa
هنمقال خلايك نغسها عميو الله نسلام.